guushu waa buur aan la awoodin in la fuulo adigoo ay gacmahaaga jeebka ku jiraan. Ha ka cabsan fashilka, balse ka cabso isku day la'aanta. Cimrigaaga ha ku dhammaynin sugitaanka qof, hana ku dhammaynin ka shallaynta wixii tegey, hana ka qoomamaynin wanaag aad beeratay balse aadan guran mirihiisa, hana ka murugoon amar waa la kuu qoray hadduu doono haba ahaado mid ku xanuunjinaye. Si aad u guulaysato, waxaa dushaada ahaaday inaad rabitaan u hayso guusha, aadna iska fogayso ka cabsashada fashilka. Guushu waa caado u timaada kuwa aadka ugu mashquulsan raadinteeda. Ha noqon mid liita oo daciif ah, hadalka soo ku dhiba iyo darbaka soo ku xanuunjisa iyo dhibka soo oo ku daciifiya, ahow mid xooggan, maxaa yeelay koonkan boos kuma lahan kuwa u liita oo u nugul dhibaatooyinka. Noloshu waa mid ay ka buuxaan mushkilado iyo dhibaatooyin, adiga ayaana lagaaga baahan yahay xalintooda. Labo midkood ayaadna noqonaysaa inay mushkiladuhu ku jebiyaan oo ay kaa raayaan, ama inaad noqoto adiga shakhsi adag. Arrinku waa mid adiga kugu xiran. Ha u noolaan sugitaanka qof, qofkaasi oo aananba muhiimad siinaynin adiga jiritaankaaga. Hana ka dhigin maqnaanshiyihiisa khasaaro adiga kuu soo hoyday. Tallaabo kastoo aad qaadayso nolosha, waxaad isku daydaa caqligaaga iyo qalbigaaga inay isla socdaan, maxaa yeelay caqliga waxaa ka imaanaya rabitaanka, halka uu qalbiguna ka imaanayo damiirka. Guusha uma baahna lugo, balse waxay u baahan tahay hor u socod. Waxaa waajiba inaad ku kalsoonaatid nafsadaada. Haddaadan ku kalsoonaanin nafsadaada, haddaba yaa adiga kugu kalsoonaanaya? Wixii aadan ku bixin juhdi ama lacag ma lahaanayo wax qiimo ah. Qofkii ku noolaadaa cabsi weligii ma noqonayo xur. U ammaan saaxiibkaaga si muuqata, una canaano si qarsoon. Dadku ma gaarayaan buundada guusha ilaa ay maraan boosteejada daalka iyo fashilka iyo rajaxumada. Midka u saaxiibkaa doonista awoodda leh kuma dheeraanayo istaagidda boosteejooyinkaasi. Waddooyinka midda ugu fiican ayaa noqonaysa midda ugu adag. Waxaase dushaada ahaaday inaad raacdo, goortii aad la qabsatid raacitaankeedana waxay ahaanaysaa mid sahlan. Ula tacaamul kuwa aad mas'uulka ka tahay sida aad doonaysid inuu kuula tacaamulo kan mas'uulka kaa ah adiga. Inta badan guushu waxay saaxiib la tahay kuwa la tacaamulo isku dayga, in yarna waxay saaxiib la tahay kuwa ka labalabeeya, kuwaasi oo ka baqaya fashilka, sidoo kalena ka warwaraya natiijooyinka ay heli doonaan. Xaq walbaa waxaa la socota mas'uuliyad, haddaba maxaynan dadku u sheegin ilaa xuquuqdooda mooye? Innagu waxaynu ceebaynaa dadka kale iyagoo gelaya qaladyadeena oo kale. Waxaa wanaagsan inaad soo dhaqsato saddex saac ka hor intii aad soo daahi lahayd hal daqiiqo. Faashiliinta waxay u qaybsamaan laba qaybood: kuwa fikiraya balse aanan samaynaynin waxna, iyo kuwa samaynaya balse aanan fikiraynin marna.